يلا شغال. dhulkeennii la qaybsaday khasaaro ku sugaya caqli labaa ka dambeeya oona wata danihiisa una baahan burburkeena annaga kama yeelno danistaha kama yeelno nabaduna waa muhiim. waa anigoo ah cabdirasaaq janalka haddaa ku cusub tahay subscribe saar isku soo noqod wanaagsan inta ku xiran janalkayga muuqaal cusub baa idin haya oo idin xiise gelin doona dhammaantiina. waxaan hayaa hees raab ah aan raba inaan qaado. anigu saa ogtiin fanaan ma ahi mana rabo inaan fanaan qoys walaala ah weligeedna kala qixino isku qaybin qolo qolo adiga isku qaado khilaafka ku beero qoriga u dhiibo qaxarkan adiga dhiga qabyaalad adiga dhig qaran baxad weynaa quwadii awooda qaramada midoobiyo adduunku qadarin jiray qeyrka ka reebo oo gurub u kala jiray shacabkeena ku siiyo qaxootigan adiga baday. dhulkeennii la qaybsaday khasaaro ku sugaya caqli labaa ka dambeeya oona wata danihiisa una baahan burburkeena annaga kama yeelno danistaha kama yeelno nabaduna waa muhiim. ilka case digriyow haddii la waayo bedelkooda lama waayo aniga soo baxide shacabkayga ka shiday soomaali waan ka dhashay kenya waan ku dhashay germany waan ku noole I'm fine. dad baa iskale oo hore usoo qaaday maraba inaan xuquuqdoodana ku xadgudbo marka ayagana waxaan leeyahay saa u ogaada idinkaas kale aan uma rabo inaan qaado oo keliya waxaan rabaa inaan iska waqtiga dee asxaabta aan u yara qaado badan. okay aniguna qayb aan leeyahay way jirtaa oo dee dhexda halaha ugu dambeeya aniga iskale waxaan noqdate subscribe saara janalkayga haddaa rabto inaan heesa kaloo raab ah aan soo qaado ama heesa caadi ah amba waxaad doontaan igu soo xujaysta kadib commenti kusoo qor waxaa soo sameeya ku dhaha aniga sameynaya. asxaabta janalkayga ku xiran waxaan leeyahay wax walba aad jeceshihiin iga soo codsada yani hoos commenti waxa kusoo qortaan heesta labaad ee isku soo baraaweyn doono ama raabka labaad heesa raab le ii dirano caadi ama jecli haddaa hees raab ah soomaali ama wax yartaa noqoto hoos kusoo qor anaga isku daya inaan baraaweeya. waana mahadsantii ammaan inta daawanaysa janalkayga aad baan idinkaga mahadcelinayaa.